halkan aan fadhiyo waxaan si fudud ku dalban karaa waxa marka aan u baahanahay, maadaama kursi waliba ah miiskiisa uu leeyahay nambar oo gooni ah. Halkan cunto keliya looma soo aado. Qaarkood ayaa u soo sheeka taga iyaga oo fadhiisanaya qaybaha laamiga xiga, kuwa casriga ah ee ku shaqeeya habka horumarsan ee tiknoolajiyadda. Waa ay ka beddelan yihiin sida tan oo qaarkood casirkii ayay shaqadoodu bilaabataa, iyada oo loo soo casriyo tago ilaa habeenkana ay shaqeyso. Habka dalabka maqaayadahan casriga ah waxaa loo isticmaalayaa qalab si dhow uu kugu maqli karo dalabqaadaha, isagoo markaa kusoo hoos dhigaya shax qayaxaysa shayaasha laga helayo goobtan. Maqaayadii hore waxay ahaan jirtay qofka in uu kabilyeeriga xataa waqti badan uu sugo, waqti badan ay ku qaadato. Waxay ahaan jirtay in dalabkaaga xitaa aanan si fiican sida ku faraxsantaa ama aad rabtay aanan uheli karin. Laakiin maanta waxaa dareemaysaa in Soomaaliya ama khaasatan Muqdisho ee la jaanqaada adduunyada kale. Tusaale ahaan, miiskan aan fadhino hadda halkan aan ugu yeelaa gambaleela taabanaysa qofkii aa ku imaanayo. Dalabkaaga sida u qanacsantaa ilaa aad ka qanacdid qofkii oo kabilyeeriga ahaa, ilaa aad ka qanacdid wuxuu isku daya inuu ku qanciyo. Horumarka ganacsiga Muqdisho ayaa u kordhay si fiican sanadihii u dambeeyey. Soomaaliya dib ugu soo laabatay waddamada dibadda ayaa keenay fikrado ganacsi oo horumarsan, gaar ahaan maqaayadaha casriga ah ee gaarsiisan isticmaalka tiknoolajiyadda. Waa dareemi kartaa maqaayadaha hore dhan walbo haddii laga fiiriyo farqiga u dhexeeyo xagga cuntooyinka, haddii laga fiiriyo xagga waqtiga oo kale, haddii laga fiiriyo waqtiyada maqaayadahan ay furan yihiin maqaayadaha dartaa, waa dareemi kartaa kursigaada soo fariisanaya tartiib wax kugu qalinaya ma lahan, dad jir oo buuq farabadan ma lahan, silaxan badan farabadan ma lahan. Hadda waxaan taaganahay afaafka hore mid ka mid a maqaayadii hore asalka ahaa. Waxaan jeclahay inaan gudaha u galo oo aan ogaado dalabkaygii waxaan ka heli karo halkan gudihiisa. Waa dhismo gaaban oo kaabiga ku haya laami aad u mashquul badan, se waxaanka iyo guuxa bannaanka ka imaanaya waxaa u dheer midda iyada gudaheeda ka jirta. Derbiyada maqaayaddan oo dhismaheedu u muuqdo mid qadiimi ah waxaa ku xardhan noocyada cunto ee kushiinka laga helayo iyaga oo bisil, waxaana weheliya digniino la xiriira xusuusinta qofka inta uusan wax dalban amaba bilaabin cuntada. Marka laga hadlayo cuntada maqaayadda, waxa weeyaan anigu maqaayaddan waxaan ku doortay raashinkii hore asalka ahaa ayaa laga cunaa, sida muuqadan oo kale waxaa laga yaabaa inaan soo dhaafay kilomitir oo maqaayado badan leh, laakiin maqaayaddan macasaradii asalka ahayd, muufadii khamiirka ahayd, koostaatadii la yaqaana hilibgela, laakiin kuwan casriga ah waxaa laga yaabaa in raashinkooda aniga xubigayga aanu ahayn, laakiin maqaayadihii hore aan xiseeyo. Waxaan hadda gudaha usoo galay mid ka mid a maqaayadihii hore oo dabiiciga ahaa, sida laga heli jiray muuqada iyo waxa la midka ahee asalka ahee waddanku markaa uu leeyahay. Waxaa dabcan in kaga muuqda halkan cabitaanadii hore oo dabcan alaabtan loo isticmaali jiray. Hadda waxaan u diyaargaroobayaa in aan dalabkayga aan dhiibto adigoo markaa lagu muuqdo in aad dagaalamayso, oo aan doonayo markaa in aan dalabkayga aan dirsado. arrinta mucjisada waxay tahay qofka dalabka ka qaadaya ma wato wax warqad ah maba sida aan ku naqaano maqaayadaha ee cuntooyinka marka ay ku qoran yihiin, laakiin waxa cajiiba waxay tahay cuntooyinka meesha loo idinla maskaxdiisa ayay ku jiraan oo waa u yaqaanaa. Durubadiina waa uu kuu sheegaya halka aad ka dalbanaysaa, waxay aad u baahan tahay, magac iyo aad ka qabsanaysaa. Kuwan qaylinayaan anigu barannay, kuwan kale ee casriga ee alaabta iyado kuwana aniga ila wanaagsan leh muufaanu haynaa, bariis iyo koostaato aanu haynaa, iyo biskooti iyo muufa iyo macsaro maxaanu ku siinaa. Kuwa tooska kuleh iyo kuwan kale waraaqaha kombyuutarkan aaladda cusub, kuwan aan Soomaaliya hadda annahay, kuwan aan la wanaagsananayo. Lacagta jaakada 180, shaatigana 60, fanaanada gaduuda 22, lacagta kale 120. Waxaa ii soo dhammaaday mid ka mid a dalabka maqaayadaha oo aan ugu kurugelaya isbeddelka ka jira maqaayadaha iyo dalabaadkooda. Hadda waxaan ka soo baxay mid ka mid a maqaayadii hore asalka ahaa. Waxaa cajiib ah qofka dalabka ka qaadaya ee kabalyariga ah wuxuu xifdisan yahay dhammaan dadka meesha fadhiya lacagaha ay cunana mid iyo midba. Waxa uu sheegay lacagtii aan cuno sax ah waa aan bixiyey, halkaa buu igu dhammaaday. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV, Muqdisho.